وحيستو حكمنا عرور للي يعني ما انتلين يوم ما انتلين بنا سوا مرتا عرور أبوهود يو عديد الشيء بعان عيني سحسناي نو هذانا وكيمر كل حوجا إلمي اللي شو قبي ورانا يعني ما انتلين ديتنا وسوري هذين يعيد كلا ولا شيء حتى وكان يعيد قبل يسين وعرور كلا نو هيسا يعني ودبعتوين بدن بعشرة أو قيسك كل حشرة هو يدد بهيستي أبيه دا حيسك جبتي مركا حيسك جبتي يعني أبيه دا لي بي أياد مدو قلية إن أنا دالين مركا كرتاي وينات عيد كلا الغشة مركا يدون حال نيم بعد يكون دالي بالا الحا أو إلا نولايت هو يدد دا شيء مركا إلا كيانا محكبة نو حي قرتاي إن أنا دالين مركا يعني وات دبعتوين كأنت كبو قف يرا سوكري أو مستقبلها ها أو يعني تاسي أي كود حضي دبعت هي ذناء نقولها وحيلها كلا تحسسون سوا وحكم إذا غير تطبع عرورة أما سديد عرورة لها ولا بكم إذا أي تري كبدي أدو ما دالين أي أنا سوا مرتاي أو يا دالو نين كلا كوشيك تاو عرور تينا كم إذا ها وكرين يي وهيستي والد كده لا يسكول كمر كديجنا يمجع يسيتي وها ما جعانو أبيه لهين بقى كتب هو يدي إلمه إسكود عين وده دواي لي قف كي دلعي كتب من أنا كره دني قف كي دلعي ولا أنا جو إنستيوشن كله ولي بعدك سنينا أنا صور دني أنا صاهل ناي ده نمر كي أنا صاهل لي آيات كاتي إن أنا كده عدي إنه إنه دلعي still ninkii laga dhaadhicin inkay leeyahay madax halkay ugu qaadanaya waayay caruurteeda caruur kaloo dhalay oo aan ogolaanaynin iyaguna inuu aabahood ilmo kale meel ku haysteeyo ama gabadhii baba ani qoyskayga bay iga dumayay bu koodanaya oo dhibaatooyinka iga imanaysa hadii aan sheekto imika waxa sameynaya dadna qaar waxa lagu qasbaa marka inuu DNA la qaado qaar marka meesha DNA da tagaan bay diidan ba way raahna saasan bis aynu asturno ana barnaamijka maanta waxa martay ugu ah garyaqaan raaqiya yusuf ibraahin oo kamida qarinada inta badan u dooda tacadiyada haweenka caruurta iyo sidoo kale dacwadaha ciqaabta inta badan ka qayb qaadata en raaqiya oo kuna soo dhow barnaamijka miisaan aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa en telefishinka iyo barnaamijka ba en waan ku dhowahay aan ugu horeen garyaqaan raaqiya bal waxaad nooga warbixisaa maadaama barnaamijkeena maanta aynu ku gorfayn doono kuna dul istaagi doono arrimaha qoyska welibana gaar ahaan caqabadaha dhinaca nolosha kasoo gaadha taasoo cabashooyin fara badan ay ka dhalato marka qoysku cabasho amba ninku ha cabdo amba gabadhu cabasho ha qabto hanaankee أي مرتا مركينو لنا شرعية كيجة. بسم الله الرحمن الرحيم مرة بعد ما نديم حد نقيا برنامج كان أتوقع ما قبسون عن برنامج شذا أنت طبعا عينو حيل ما نصنع هاي لكن بل شذا أي تهاي إن يكبر عرقتو وعه برنامج شذا وقي مع طبعا هدي إدتك وعي قلنا إنه قلناها هدي لكوردين لها دباتو إن كان لسوي درسين لها إن قيسك إن تعدي هذا كدعاء برتو إن واحد ترى دباتو إن بدن باتشرا أو قيسك كترى een hanaanka ay u maraan waxa jirtay mar aanay haweenku aanay aqoonin hanaan ay u maraan laakiin alxamdulillaah marba marka ka sii dambaysa wax badan baa la soo fahmayaa
دمر که هنان کای عمران ولی قار بدن بچیره و ما اون کردن بقول کی بستیتن هنان کی دعوت هلو مری دمر کوی فهم سین، لکن این کمی دوباره دی فهم سین. آه هنان که این ای که بری سود دعوت کرتو آه شرعی او گلی هی هدیه ای که بری تعدادی ترسانه شو و حاوی بنانی نیسود دعوت کرتو. این مری کرتو سیستم کی آها این ای مدنی گه این تبدیل محکمه دیگه میده ای که بلع من تعداد دعوت هو. marka aanay ciqaabi jirin ama gabadhaasi aanay dhibaato ku dhicin waxa jirta mar ay ciqaabi jirto oo ay gabadhaasi dil iyo wax ka badan oo loogaysto cidii ay la nooleyd marka ay maninkeedii uu dhibaato ka badan intii qoysnimada u geysto oo ah dilkii iyo waxa ay yimaado iyadoo marka ciqaab noqoto marka ay ka soo dacwoonaysaa ay tahay arin qoys oo gaar ahaan marka anama nafaqadii ama tacadi kale lagu hayay tahay ay imanayso maxkamadda degmada ay toos u timaada marka maxkamadda timaado waxay heshaa in loo qoro arjii ama ay arjii ay ku hagaajinaysay maxkamadda codsigeeda iyo dhibaateedeeda kaga warramaysay ay qorato oo halkaas ay dhibaateedana ka jirto inta badan dumarku way emotional ama yani caatifad badan baa ku jirta marka arjiga qoranayso wax laga yaabaa inay iyada laftigoodu ay wax badan xilmaanto oo ay ilowdo oo ay markii u baahnayd tacwada ay markaa bilaabantana ay tahay taa inta badan daba socon doonto oo ay markaa garsooro loo gudbiyo iyada dhageysigeedii madooda feedkeedu uu ka xoog badan karayso warqada qoraalka ay raaceen hadhow markuu xukun soo baxay dadna ay hadhow toole ay odhan karto arjigaygii dacwadda ama yani dacwadan ka cabinayay garsooro xukunku ii soo saaraysan laakiin arjigeedii dacwadda markaad ku laabato ay ku jireen baa inay wax badan oo ay markii u baahnayd ay ka hilmaantay ama aanay ku jirin oo iyaduna tahay in yani marka dambe dooda feedkeeda in loogu hagaajiyo waayo markaa xilligaa saacadda inay wax ka bedelaan deetana waa inay u tagto markaa cashuur baa jirta markaa laga qaado oo intooda badani aanay karaynin waxa laga yaabaa gabadha inaanay saaka caruurteediba soo quraacin waxay ka cabanaysayna ay nafaqo ahayd arjigay u baahantay marka waxaan yaabahan ka caawinay ka midtayna arjigii laga qori karo guddoomiye maxkamadda degmada oo kale loola tegi karo loodhan karo qofkani ma awoodi kara cashuur dhaaf oo kale in loo samayn karo oo dabeedna sida ay dacwadii ku furanto marka system noocaas oo inuu fayl loo sameeyo noqota system noocaasay maraan in garsoore markaa lagu qoro deetana garsooraha lagu qoraa uu saman wax la yidhaahdo u yeedhis uu u sameeyo deedna u yeedhistaasi uu u diro oo loo diro loogu dhiibo inay yaro ama inamada meesha shaqaala ka mid a gaarsiiye loo yaqaano oo dabadeetana loogu dhiibo haddii uu saddex jeer xaq bay u leeyihiin in loo diro saman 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 hadduu ku iman waayo marka dambe markaa ay maxkamaddu awooddeeda adeegsato ina warrantki iyo saldhigyadii ugu dhawaa ay ugu hagaajiso hadduu kasoo jawaabi waayo horta systemka ka bilaabantaa intaan dhegeysiga la gaadin systemkaasay noqonaysaa arjigan dacwad furashada waa furaha qofku dulucda aan baan idhaahno dooda uu qabo welibana dooda feydkiisa marka dambe noqon doonta sidee bay u fahansan yihiin bal dhinacyada ishaye ee welibana arrimaha qoyska horta arjiga dacwaddu waa inta badanna waa arjigan anigu kala taliyo waxaan ku dhahaa markay qoranayaan dacwadooda dacwadaada aada iminka qoranayso waa ta mar walba waa dulucdii mar walba ku hor ooleysa ee garsooruhu ka duulayo qofka aada ishaysaana uu ka soo jawaabayo marka ay tahay wixii aada dhibaheed tirsanayso inaanay waxba aanad qarinin si ay hadhow toolay aanay kugu soo bixin markuu xukun kugu soo baxo ama jawaabaha laga soo jawaabayo aad marka dambe aanad ku baraarugin waxaa jirta markaa arjiga ay qoranayaan dadka dhibta ka cabanaya ama dhibanayaasha ah qoysasku arji bay marka koowaad qortaan arjiga wixii ay dhib qabeen iyo waxay maxkamadda ka codsanayaan bay ku hagaajiyaan markaa maxkamaddu waxay samaysaa inay koobi ama nuqulkiisa ay siiso dhinacii kale ee ay dhibta laga sheeganaya ama laga cabanayay oo inta badan anagu rag ma aragnay dumar un baanu aragnaa inta ugu badan tacdiyada marka qoyska waxa noo soo cawdaa waa dumar marmar baa jirta inaad nin aragto malaa iyagu ceebbay ka aaminsan yihiin oo ma soo cawdaan mise waa iyagu waa qofka tacadiga samaynaya waa labadaa midun bay noqonaysaa marka uu qaataa arjiga uu kasoo jawaabaan oo waxay uga soo jawaabaan marka qodobadii ay iyadu markaa ka cabatay ay maxkamaddu tidhaahdaa kasoo jawaab arjigan cabashadan lagaa keenay deedna uu qaataa dacwadda kasoo jawaab dacwaddu deedna saa uga soo jawaabaan deedna maxkamaddu markay labadii jawaabeed isugu yimaadaa waxay samaysaa garmaqal bay samaysaa sida shareecadu sheegaysana markaa waxay qaadaa tallaabo ah in ay horta marka horeba isku daydo inay maslaxadii iyo wanaagii qoyska haddii ay markaa u qabnin jiro suluxii ay ka shaqayso dabadeedna sidii shareecadu sheegaysay ay
waalidkii ay faamilkii dib ugu celiso labo qoy labada oday oo ama xaqiiqda ka socday iyo labo oday oo xaqiiqsa ka socda dabadeedna la isku daro deedna la yiraahdo waxaad go'aan ku soo gaadhaan maxkamada ku soo celiya hadii aad go'aan ku soo gaadhaan inay de qoyskaas ay dhowr jeer hore dhex gashay dhibaato badan jirto aad ay maxkamada ku soo celisaan iyo hadii aad heshiis labadaba ku sameeyaan in aad iyadana maxkamada ku soo celisaan deedna saasay maxkamadu markaa dhigaysi ku sameeysa aan khilaafaadka ugu badan ee qoyska ee maxkamadaha Soomaaliya ka garnaqaan maxay yihiin horto in waxba point ka koobad ay horto inta ugu badan ay cabashada ka bilaabmaan waxay tahay in nafaqadii ama caruurtan wixii lagu korin lahaa baa uu ninkani uu jaray ama aanay siinin ama baa aanay ku filnayn oo isagoo haysta ana wax ku filan aanu siinaynin waa point ka koobad inta badan ka duulaan laakiin waxa jira tacadiyo kale oo marka aad hoos u sii dhaadhacdo ka badan nafaqada ama caruurta ay u doonayso biilka wax la yiraahdo ay aad hoos ugu degayso oo ay ka mid tahay in dil ma jirto in aflagaadooyin jiraan laakiin marka ugu horeysa waxay ka because iyadu wax laga yaabo inaanay gabadhan shaqeysan inaanay kaligeed meel isu taagi karin in caruur yar ay ka dambeyso oo ku gaajoonayso deetana tacadigii iyada haystay dilmadii haystay caydii haystay dhibaatadii haystay waxa kala weynaada inay horta u doonto caruurtan waxay ku noolaan lahaayeen oo dabeedna cabashadeeda koowaad ay noqoto inay biilkii ka cabanayso iyo gabadhan sidii ay caruurtan meel ay ku hayn lahayd ay ku noolaan lahayd iyada laftigooda cabashada ugu horeysa weeyaan waayadan dambe khilaafka qoysku aad buu soo badanayaa inta badanna waxaad ka mid tahay qareenada u dooda arrimaha qoyska bal maxaad is leedahay arrintaasi sabab bay u tahay inay sii bataan arrimaha qoyska iyo muranadooduba waxyaalaha horta sababta waxay inagu horta dhaqan baynu lahayno waxa laga yaabaa inuu dhaqankeenu mararka qaar meelaha qaar uu kuba xuma laakiin arrinta qoyska oo kale aad buu ugu wanaagsanaan jiray xalinta khilaafaadka qoyska aad buu ugu wanaagsanaan jiray waxaas iminka faraha ayay ka baxeen oo ma jireen haddii xitaa qoyska la xalinaayo odayaasha xalinaya sidii ay odayaashii u xalin jireen ceeb bay ahaan jirtay inaanay soo cabato hadii jeer weliba speciali waxaan kow aan kaaga qaaday nafaqada nafaqadaasoo kale waxyaalaha aynu ka xishoon jireen bay ninku hadduu doono uu dili jiray wixii doono ayuu samayn jiray qaar baa draag dhitir ahoodee draag isticmaali jiray haddana qoyskiisa waxyaalaha ka mamnuuc ahaa waxay ahayd in ay caruurtiisu gaajo ama nafaqo loo raadiyo ama biilkii gabadhiisu ay raadsato ayay waxyaalaha ceebta ahaan jirtay marka dadkeena waxaad moodaa meelo badan inaynu isa sii bedelayno oo dhaqan ahaan aynu aad mooddo inaynu uga sii baxayno waxyaalaha ugu sababtiina waa dhaqankaas waxyaalaha ugu sababtay waxa weeyaan daraaga ama jaadka waxa la yidhaahdo oo inta badan waxaad arkaysaa dadka laga dacwoonaya inay yihiin dadkan ama qayla ama negligency badan ama dayacaadaha samaynaya ay dumarku ka cabanayaan markaad weydiiso muxuu ka shaqeeyaa muxuu qataa ama miyuu qayla ama haabay ku oranaysaa mugtu waxyaalaha uu waxay ku sheegaysaa inuu qayla ay ku sheegaysaa markaa habeenkii xilli dambe uu yimaado oo ama saddexdii habeennimo ama afartii habeennimo uu iska imanayo deedna isagoo neerfisa haddii aan wax weydiiya ay gacan inagu kala dhacayso marka waxyaalaha factorka bushkaraynaya ama waxyaalaha aynu odhan karno uu riixaya baa waxaa ka mid a inuu dhaqankeenu isbedelay oo mas-uuliyaddii aad mooddo inuu faraha kasii baxayso cid kale ay kusii wareegayso iyo in ay maxaan ku yidhaahdaayey ay jirto in daraaga ama qaadka waxaa la leeyahay dadka isticmaala intooda badani inay iyaga laftigooda dayacaado badan ay sameeyaan baraaqi haddaan isbarbar dhigno khilaafaadkii hore ee qoyska iyo khilaafaadkan maanta jira bal maxay ku kala duwan yihiin innagoo bal bulshada iftiimin khilaafaadkii horta hore ee qoyska waxaa jiri jirtay in dhaqan ahaan ay ceeb ahayd inay dibadda horta loo soo saaro oo ay aaminsanaayeen in lagu dhameeyo maslaxad ama guriga lagu dhameeyo ay dadkeenii hore ay aaminsanaayeen halka ay iminka ay gabadhu aaminsantahay inay xaq leedahay dacwoon karto oo ay iman karto maxkamadii sababaha inta badan aynuu ogaanayna waxa weeyaan kala duwanaanshaha khilaafkii hore qoysaska haba ka yaraadaane laakiin waxay ahaayeen qaar qarsoon inta badan gabadhuna aanay aqoonin gooba ay dacwadeeda ay la tagto laakiin lagu xalin jiray guriga khilaafkaasi aanu ahayn khilaaf mujtamac soo gaari jiray oo inta badan wuxuu ahaa khilaaf inta badan hoos loo xaliyo lana ogaan karin khilaafka iminka xitaa waxay nagu adkaan kartay in khilaafyadii berigaa hore jiri jiray in iyagoo nambarkoodu aanu badnayn haddana aynu ogaano wixii berigaa inta badan qoysasku ay isku khilaafi jireen aynuay marka laga reebo in hinaase ama guur ninku gabadh kale la guursado dabeetana gabadhaasi gurigeeda ku dumiso ay kaga baxdo waxyaalaha ugu badan aynu maqli jirnay bay ahaayeen laakiin hadda wax kasta oo gabadhaasi ku dhaca oo
halkii birgi hore qara suudiga ahayd imi waxay ku aansadeen inay ashkatoon karto meel ay system ay hesho ay u marto xeeraha ku kala duwan yihiin khilaafaadka imi ka dhacay ka iyo noqonaysa khilaafka imilka hore jireena si runta ah nafaqado kale may way yaraan jirtay laakiin waxa dhici jirtay in gabadhaasiin lala guursaday dhibaato kale ama drag ama ninka si isticmaal ay ka caabin jirtay ama dil gacan gacan ka hadal baa aya aad u badnaan jiray waaga hore sida de horeba taariikha horeba u hayno in dumarka markii hore markay inta la dilo aanay ahaan jirin baa in waxaan ku raaday waa crime ama dambi oo imikada laftigeeda marka u fiirsato markay gabadhu ay tagto marka kiisasku noo imanayaan iyadoo nambar ku yaala ku iman kartaa ama dhibaato haysato deetana saldhiga ay tagto ninka booliska jooga wuxuu weydiinayaa qofka dilay ama ninkaagii baa ku dilay ha hore gurigaagii ku noqonayaa haddii doonto ilkaheeda daadnaa haddii doonto dhiigba ka daadanay wuxuu u arkaa markaa inaanay dembiba ahayn dilku markaa berigaa horena weli waxaad moodaa inaanu dee sii haysano oo aan inu haysiin ha oo weli maxkamadda degmada ayaad arkaysa iyadoo lagu celinayo gabadhiyo ka cabanaysa dil iyo dhibaato uu geysay laakiin waxaa la xalinayaa arrintii qoysnimada arrintii qoysnimada uunbaa xalkeeda la gelayaa laakiin arrintii ciqaabta way jirtaa dee in marmar la galo laakiin way adag tahay oo ma la galo markaad weydiiso tiraadi ciqaabahed waxay ku odhanayaan beri bay raacaysaa ama beri bay isaga tegaysaa maxaad ka geli kartaaba adigu hawshaas wayna dilaalino inagu sida reerkeena qoys u ahaayn lahaayeen maybena dad badan oo saas intay ku dhacday markii lagu celiyeyna dee naftoodaba la waayey la dilay baa dhibta ayaa dhacday oo dee kaysas baa jira ay la waayeyba naftoodiiba lagu waayey ku weyday celcelin lagu celcelinayo qof ay soo dilay ka cabanaysa ka raaqi ahaan maadaama inta badan aad tahay shaqsiyaadka ugu firfircoon dhanka u doodista xuquuqda iyo tacdiyada ku dhaca haweenka welibna gaar ahaan arrimaha qoyska bal maxayna ka xusi karnaa dhacdooyinkii kusoo maray aad soron karto dhigaal ay u baahan tahay dhacdadaasi in lagu sameeyo dhacdooyin aada u adag baa qoysaska naga soo mara dhacdooyin la dilaa naga soo mara oo aad yacni aad soolanayso qofkani mama noolaan doono laakiin bil kadib adigoo kayskii gacanta ku hayo ama kaysaskoodii gacanta ku hayo garsoorayaashii maxkamadii cid walba ogeysiiyeen dhibaato dhacday oo adiga ay kugu weyntahay yacni waxaan sidii aad crimekan looga gungaari lahaa qofkani xabsi u mari lahaa ciqaabtii u mari lahaa inaad qofkii aad u dacwoonaysayba weydo yacni qoyskii ay dhibaatada adigu aad gacanta ku haysad la meeraysan sado dacwadihiisi taa way nagu dhacday anagoo daadsidana oo ilaa high corkii la galay inay maxaan ku idhaahdaayey ay raacdayba oo aad weyday dacwadii aad processka kuugu jirtay aad dabadeetana iyadii meeday mooji ma garan kartid halkay joogtaa waad dideysa waxa lagu odhanayaa iska daaway xaafadeedii bay ku noqotay oo halkiibaabay ayay la joogtaa ayaa kusoo maraysaa dhacdooyin caruur baana soo mara anaga oo laysku haysto maxaa ka mid a bal caruurtaas waxaa ka mid a caruur la leeyahay anigu maan dhalinayo waan dhalay baana soo marta oo yacni d n a d iyo problem iyo riwaayado kala gasha oo meelo fogfog kula tegaysa ayaa kusoo maraya kuwo xitaa aan dee dhaqan ahaan adagba inaad ka sheekaysa xitaa kusoo maray oo qoysaska ku dhex jira caruur aabahood iyo ciddii dhashayba aan aynay saxsanayn oo haddana kii markuu xoogaa ilmihii la joogo qabay oo odhanaya anigu maan dhalin deetana uu soo raadinaya cid kaloo dhashay xitaa uu keenaya cid gabadhiisiina oo caruur kalena u haysaa yacni dhibaatooyin badan baa jira oo qoyska ku dhex jira laakiin ka raaqi ahaan dhacdooyin marka aad adigu keli tahay aad xasuusato maadaama waxaan si maalinlaha kuu soo maraan ood is tiraahdo wallahi kiiskaasi kiis kugu adag buu ahaa noloshaada xataa marka qaarkood markaa dib u eegto bal maxayna wuxuu ahaa aniga kaysaska horta aad bay u fara badan yihiin laakiin kaysaska aan anigu xasuusto two cases baan xasuustaa gabadh ina yaroo xitaa way isgubtay markii dambe dhibaatadii bay isku waxyeelaysay hooyadeed ba haysatay aabaheedbawaxay isku gubtay yacni aabihii dhalay bay ayaa dee madow geliyay inaanu dhalin markay kortay weynaatay cid kalaa lagu sheegay markaa iyaduna hal nin baa dee ku dhalay baa lalahaa oo ay la noolayd hooyadeedii dhashay markii la keenay maxkamadna waxay qartay inaanu dhalin markaa yacni waa dhibaatooyinka aan dee kugu qof yaroo soo koreeyey oo mustaqbal lahaa ha oo yacni
taasi ay ku dhacday oo dhibaateeyadana ay noqonaysa waxyaalaha kale xasuusanaysa waxa kamida reer 7 caruur ama 8 caruur laha laba kamida ay tiri gabadhii adigu ma dhalin ayana soo martay oo yaa dhalo nin kale ku sheegto caruurtiina kamidaha uu korinayay uu haystay yani maxkamada laftigoodii bay ku noqotaa xalkeedu ay adeeg noqotaa oo yiduna soo istaagay sadibtana xalkii halkii lagu galay caruurtii nin kale ninkii kale la siiyay yani waxyaalaha ay ku soo noqnoqday waay uu soo tirtiray shariicadu tiraahdo markaas ay isweydiinayay in qofkan meherkan ku dhashay qofkan iska lahaanaya ayaa hadana ayaa ku horimanaysa maxaa hadana DNA loo diray DNA diyo qof kale loo raacinaya waxyaalaha badan baa ku jira marka qoysaska oo dhibaatooyin badan oo qarsoon wuliyo sababta DNA-da loo qaaday ma aynan oran karin raaqiyo caddayn bay u noqonaysaa in labadan qoys ee isku murugsan badays haysta in la kala saaro cadeyn bay u noqonaysaa laakiin inta badan maxkamadda degmada laftigeedu markaan guddoomiyahaanu inta badan kaysaskaas oo kale aan la xalinaa way ku adkaatay isaga laftigiisu inuu DNA-da lagu degdego waayo haddii aynu saaka DNA-da ku degdegno dee qoysas badan wax badan baa ka soo bixi kara laakiin shariicadeenna inta badan waxay sheegi jirtay in ilmahan qofkan dee lagu sheegay uuna shakigan aanay gelin ba si shariicaduba si sheegiso ah ilmo furaash wixii la oran jiray oo kale ilmihii dabeedna uu saas qoyskii uga qayb ahaan jiray marka saasigu jiray qaar baa jiray iyagoo 20 jirre ah oo dhowr 20 jirre ah ayaanu haynay oo aan fogeynba oo lagu tilmaamay in lagu tilmaamay waalidkii dhalay ba iskuulkii markuu dhiganayay magacii u sitay uu ahaaba magacaanu aabihii lahaynba kadib hooyadii ilmihii isku dhaceen wiirada waaye mee qofkii dhalay kadibna aan anagu raadinay qofkii dhalay oo anagu institutiono kale weliba adeegsanayna aanu soo raadinay aanu soo helnay deedna markii aanu soo helay ay adkaatay inaanu ka dhaadhicino inuu dhalay qoloso taariikh raadinaysid adanasa halkaas ahayd timekaas ahayd saasay ahayd saasay ahayd saasay aanu gabadhii inaanu iyadii la kulano ay noqoto inu ka raadino bal inay at least sheegto meel yaro wax yaroo reference ama meel yaroo xogta aanu xogtii markaanu helo aad sii dabagalo deetana aanu soo saarno deedna haddana nagu qaadataa process kale nagu qaadatay inaanu aanu xalino oonu ka dhaadhicino inuu ilmahan dhalay iyadoo DNA weli loo diray oo laakiin bal inuu qaar saasay ku qaataan oo tolka oo kale ayaa soo dhex galo yiraahda annakaaba xasuusan oo sidaa ku soo geliya stillna ninkii laga dhaadhicin kari leeyahay madaxalkaygu qaadanayaa waayey caruurtayda caruur kale uu dhalay oo aan ogolaanaynin iyaguna inuu aabahood ilmo kale meel ku haysteeyo ama gabadhii baaba aniga qoyskaygiiba iga dumaya buu ku odhanaya oo dhibaata igaga imanaysaa haddii aan sheegto iminka maxaan samaynayaa dadna qaar waxaa lagu khasbaa markaa inuu DNA la qaado qaar marka meesha DNA-da tagaan bay diidaanba oo yiraahda saasaan bis aynu asturno anaa samaynaye ninka uu dhibaatooyinka waxyaalo badan baad kala kulmaysaayo aana xitaa qaar ay yihiin waxte ayn dhaqan ahaan inoo fiicnayn xitaa inaad ka sheekayso